kulanti wanaagsan daawadayaal qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaan waxa ka mid ah diyaaraddii sideyfaha diyaasiin oo dib loogu celiyay magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga madaxtooyada Soomaaliya oo difaacday fahad yaasiin oo ku eedeysan kiiska Ikraan maantana laga celiyay Djibouti haddaba ma laga yaabaa in Roble uu ku lug leeyahay wixii maanta qabsaday fahad yaasiin muxuu ra'iisul wasaare Roble uga walaacsan yahay in fahad yaasiin uu dib ugu laabto Muqdisho wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya Goodax Barre oo Roble ugu baaqay in uu ka aargoosto madaxweyne Farmaajo oo uu qaado tallaabo xasaasi ah musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sheegay in khilaafka Farmaajo iyo Roble ay tahay mindi ku taag oo Farmaajo sharci darro uu ugu dhaqmayo Roble haddaba maxay tahay go'aanka midooda musharaxiinta siyaasiin abaabulayaan bannaanbaxyo lagu soo horjeedo tallaabooyinka uu Farmaajo ku curyaaminayo dadaalada doorashooyinka dalka beesha caalamka oo canaan hawada u soo marisay madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble kuna amartay in si degdeg ay u heshiiyaan qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsanaya daawadayaal muuqaalka ku daawan doontaan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaba halkan soo gelinno daawadayaal haatanna waxaad ku soo dhowaataan qodobadaasi oo faahfaahsan beesha caalamka ayaa war saxaafadeed ka soo saartay khilaafka adag ee soo kala dhexgalay madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday maxamed cabdulaahi farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen roble waxaa labada dhinac beesha caalamka ay ugu baaqeen inay xakameeyaan isweydaarsiga qoraallada oo xaaladda ka sii darinayso sidoo kale beesha caalamka oo qoraalkooda u muuqda inuu ahaa mid dhexdhexaad ah ayaa madaxweyne farmaajo iyo ra'iisul wasaare roble waxaa labaduba ay ugu baaqeen in si deg deg ay u xalliyaan khilaafka soo kala dhexgalay isla markaana la dardargeliyo fulinta heshiisyadii doorashooyinka qoraalka beesha caalamka oo ahaa mid aad loo sugayay ayaa waxa uu ku soo aadayaa sanad kadib caawa oo kale markii muqdisho la kala saxeeday heshiiskii doorashada ee 17-kii sebteembar sidoo kalena uu madaxweyne farmaajo soo magacaabay ra'iisul wasaare roble oo haatan khilaaf adag uu soo kala dhexgalay qodobada ay soo saareen sidoo kale waxaa qayb ka ahaa in si deg dega lagu xalliyo khilaafka soo kala dhexgalay farmaajo iyo roble in ay ka fogaadaan isweydaarsiga qoraallada aan waxtarka u lahayn bulshada iyo kala beddelka howlwadeennada iyo weliba sidoo kale inay diiradda saaraan sidii loo soo gebagabayn lahaa doorashooyinka waqtigooda dib uga dhacay iyadoo aan la gelin dib u dhac doorasho mar dambe beesha caalamka ayaa qoraalkeeda ku tiri dadka soomaaliyeed waxay u baahan yihiin oo ay mudan yihiin maamul dowladeed oo wax ku ool ah oo loo wada dhan yahay kala qaybsanaanta socoto iyo weliba siyaasadda hadda socotana waa halis wiiqi karto horumarka muhiimka ah ee lagu tallaabsaday ayaa lagu yeeyey ama lagu soo gebagabeeyey war saxaafadeedka beesha caalamka ka soo baxay diyaaraddii laga lahaa waddanka Turkiga ee maanta siday la taliyaha amniga qaranka Soomaaliya mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo xubno kale ayaa waxa ay dib ugu laabtay magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga kadib markii laga celiyey dalka Djibouti laabashada duulimaadkan ayaa waxa uu yimid saacado un kadib markii dowladda Djibouti ay sheegtay in diyaaraddaasi ay ku laaban doonto Istanbul wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Djibouti ayaa waxa uu qoraal uu soo saaray maanta ku yiri dhammaan rakaabka saaran duulimaadkii Turkiga laga lahaa waxa ay ku laaban doonaan Istanbul si ay u raacaan duulimaad kale oo ku wajahan Muqdisho sababta ay maanta diyaaraddaasi u iman weyday Muqdisho oo laga filayay ayaa waxaa jira warar iskhilaafsan oo ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Djibouti maxamed cali yuusuf ayaa qoraalka uu soo saaray waxa uu ku sheegay in sababta aysan maanta Djibouti uga soo bixin diyaaradda turkish airline ay tahay cillad farsamo sida ay sheegtay buu yidhi shirkadda turkiga si kastaba ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay channelkeenna u sheegeen in hay-adaha amniga soomaaliya ay ku amreen diyaaradda caalamiga inaysan muqdisho keeni karin agaasimihii hore ee nisa fahad yaasiin fahad yaasiin ayaa ka mid a dadka lagu eedeynayo kiiska ikraan tahliil oo ilaa iyo haatan sibaba aan loo ogeyn in la dilay iyo inay nooshahay hay-adaha amniga ayaa ku eedeeyey fahad inuu muqdisho ka waday abaabul ciidan iyo inuu khalqal geliyo ammaanka garoonka diyuuradaha ee magaalada muqdisho xaqiiqda ah in diyaaradda ay ku laabatay istanbul ayaa muujinaysaa in loo diidayo fahad yaasiin in uu ku laabto magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya wararka qaar ayaana sheegayaa in ra'iisul wasaare roble uu ka hor joogsanayo fahad yaasiin in muqdisho dib uga laabto si uu u soo bandhigo caddeymo la xiriiro halkii ay ku dambaysay ikraan tahliil dhinaca kale madaxtooyada soomaaliya ayaa hore ugu eedeysay Djibouti inay xanibtay fahad yaasiin afhayeenka madaxtooyada soomaaliya ayaana xilli warbaahinta u warramay waxa uu sheegay
إن دولة فدرال كصومالي يكحنت هاي فلك حد جذب كقوة حقوق المسافرينتا يشروع العالمي دولة جيبوتي قرن كديرها جيبوتي يوحن بتيل لتليها أمن قرن كا مدحوينا الصومالي مظن فهد ياسين حاج داهر يسراكيش الصوماليات أيوهلين يسي عفين كفرماجو أياسدو كلي يروحن أشيء إن دولة جيبوتي إن مسؤولين تاسيا يفضي سو سفر كولا سدو كلنا مسؤول بوحدة كتا هاي وحي دباتا هاي سو قارو أمني قوضة شخصية داد عناقا او كحن بويري فرقلين تان قاوان اي حد قوضب كوكوة لبدا دولة دود اي وليبا لبدا الشعب اي ولا لها اه دولة دا فدرال كاي سوماليا وحيا دو كحن تهاي فالكاسو حد قوضب كوة حقوق دا مسافرين تا اي شروع العالمي قافة ساكا صبحي اروريا دي هوري ايا دياردااس ولطليها امنيقا قرنكا مدحوينها جمهوريه فدرالكا اي سوماليا وصارنا مدن فهد ياسين اي سو غادي دلك جيبوتي يدو كاتيمي دلك تركي ان لطليهو مدو و خوغو مقنا دلك ديبديسا سفر شقو ان دلك جيبوتينا و خوكو اها ترانزيت ان ديستنيشن كيسو و خوها انو يمادو ان مغالدا مقديشو een marka falkaasi waxa uu dhacay markii hore diyaaradda waxa loo sheegay in ciladi ay jirto een muddo dhowr saacadood halkaas ay ku xannibnaayeen een markii dambena aviation ka Soomaaliya way ogolaatay diyaaradaas inaanay wax ciladi jirin ee hawada Soomaaliya ay soo gali karto een marka ka bacdi isagu diyaarad butir kale ka goostay haddana mar labaad diyaaradii waa la is hortaagay een ugu dambeeyna waxay noqotay passport-kii laga reebo oo la xannibo safarkii laga xannibo arintaasna waa arinta ay dawladda federaalka ee Soomaaliya ay cambaareeyso aadna ay ugu xuntahay in sida loo maamulo waxaan ugu baaqaynaa dawladda walaalahaana ee Djibouti inay arintan iska xilsaaraan oo mas'uuliyadeeda ay qaataan una ogolaadaan sarkaalkaas iyo mas'uuliyiinta kale ee Soomaaliyeed ba inay safarkoodaasi amaan ah ay u gutaan Abdirashid warar soo baxay waxay sheegayaan in xannibaadan iyo isortaaga lagu sameeyay ay ku lug leeyihiin booliska caalamiga Interpol warkaas ma ka jiraa walaal waxba kama jiraan Nataliyaha amniga qaranku wuxuu u safrayay deesi sharciyeysan oo nidaamsan muwaadin Soomaaliyeed oo xaq u leh inuu safro weeye marka wararka salyaradka aan lahayn iyey kamid yihiin kuwaasi barito waa 18ka bisha September waana maalintii hore madaxweyne Farmaajo u shaaciyay in golaha amniga qaranku ay isugu imaanayaan kulan oo fahadna uu ka jeedin doono warbixin ku saabsan kiiskaas la sheegay la isku qabtay gabadha Ikraan ku saabsan arintaas miyuu soo socday markaa safarkiisa arintaas uu daaranaa isagoo hadda waa la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee madaxweynaha jamhuuriyadda qayb ayuu ka yahay la taliyaha amniga qaranku inuu shirka qaybka waliba qayb muhiim ah ayuu ka yahay inuu fadhiyo oo goob joog noqdo marka fasax shaqo oo safar shaqo oo dibadda ugu maqnaa muddo ayuu hadda dib ugu soo laabtay soo munaasabadaas iyo shirka ballaaran qayb uga noqdo عبدالرشيد فهد ياسين وهو مدة دار أها دور سنة ضوضة تليها النبي سجدة يسردون كصومالية صفر ربضان وكم رجلي عالم ك تبوت واسيمر وصومري وح نبي نمر الجرين لما هو يستاج الجرين سيدنا وكله هذانا وحد مدعونه أم جعابي الله تليها أمن جقرن ك معي كلتها إن هذا أي كصاب بكتي إن لهور يستاجه oo sidaas loo karaamatiro wallahi taas waxa la weydiinayaa dawladda Djibouti baa la weydiinayaa labada shacab waa laba shacab oo walaal ah dana badan ba ka dhaxeeya in la carqaladeeyo isu socodka xorta ah ee musaafiriinta labada dal arintaasi waa arin aad digaf iyo ceeb ugu ah dawladda Djibouti waxa kale oo anagu aan ka warqabnaa in walaalaha reer Djibouti arintan sidaan uga xunahay oo kale ay uga xun yihiin waxa kale oo aan rajaynaynaa in si fiican loo maamulo arrimaha noocan oo kale ah oo aan lagu qasin arrimaha siyaasadeed labada dalna waxay leeyeen xiriir soo jireen oo walaaltinimo inta la tixgeliyo ugu muhiimsan
waa sida aad u sheegtay fahad yaasin muddo dheer buu soo adeegay dalka uu soo shaqeeyay dee wuxuuna ku mudan yahay run ahaantii bogaadin shaqada qiimaha leh ee uu ku habeeyey kuna horumariyey hay-addii uu ka shaqeynayey shaqadan iminka loo igmaday amniga qarankana waa shaqo aada muhiim u ah oo run ahaantii in uu goobjoo ka noqdo shirka berito faraya cabdirashiidow warar soo baxay waxay sheegayaan in arrintani ay ku lug leedahay khilaafka u dhexeeya xukuumadda iyo madaxtooyada soomaaliya gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo xukuumaddu ay la xiriirtay dowladda jabuuti arrintaas idinku ma qabtaan maxaadse ka ogtihiin may arrintaa ma qabno arrintaas ma qabno haddii idinkaaad xiisaynaysaanna warar dheeraad ka heshaanna dee la xidhiidha xukuumadda arrintan waxaa mas-uuliyaddeeda iskale dowladda jabuuti iyadaana hadda kala xaajoonaynaa dowladda jabuuti lafteeda ma la hadasheen mase hadda kadibaad la xaajoonaysaan wa xidhiirku wuu socdaa insha allahu waad ka warhelaysaan wixii waraya intaa dheer haye ugu dambayntii hadda waxaad sheegtay in fahad yaasiin damcay inuu diyaarad kale tikid u goosto lana celiyey marka saraakiil kale miyaa la socotay haddase xaggee ku sugan yahay ma xiran yahay oo waxaa la geeyey xarun boliis ama ciidan ma garoonka diyaaraduhu ku sugan yahay xaggee joogaa hadda ogaanta la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha mudane fahad yaasin xaaji daahir walaalow xilligan waxa uu ka xaniiban yahay garoonka jabuuti waxaana mas-uuliyaddeeda qaadayaa arrintaas dowladda jabuuti oo leh mas-uuliyadda is-hortaaga shaqsiga ee lagu sameeyey mas-uulkaas dhinaca kale wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada soomaaliya ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka oo muddo xileedkiisu u dhammaaday ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka u dhexeeya madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare rooble good waxbarre ayaa ugu horrayntii sheegay in farmaajo uu ka soo daray iminka kadib markii uu shalayta soo saaray wareegto uu ku sheegay inuu ku hakinayo awoodihii ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble isagoona u soo joodiyey wasiirka koowaad ee xukuumadda in uu qaado tallaabo adag oo uu kaga argoosanayo madaxweyne farmaajo wareegtadaasi oo ra-iisul wasaaraha uu ku tilmaamay mid baalmarsan sharciga ayaa waxaa good waxbarre uu ku micneeyey warqadda ka soo baxday farmaajo mid awood aan jirin uu isku bidayo maxamed cabdulaahi farmaajo ayna caddayn u tahay in madaxweynaha muddoxileedkiisu uu dhammaaday uu go'aansaday in uu isbaaro aan dhammaad lahayn uu u hordhigo doorashooyinka dalka qoraalkiisa ayaa waxa uu ku yidhi good waxbarre waxaa cad markhaatina u ah ummadda soomaaliyeed in ra-iisul wasaaraha uu aad u qadariyey oo uu ugu samray madaxweynaha wax badan oo hore loo soo dhaafay waddankana dhibaato u keeni karay waxaana leeyahay intaasi ha ku filnaato sharaftii iyo qadarintii la siinayay madaxweynaha haatanna waa in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado mar hadduu caddaystay buu yidhi in farmaajo uu hor istaago ummadda soomaaliyeed doorashooyin in dalka ay ka dhacaan iyo weliba sidoo kale in si nabadgelya lagu noolaado waxay ila tahay in tallaabo ka duwan sidii loola dhaqmi jiray iminka loola dhaqmo ra-iisul wasaare rooblena uu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaado madaxweyne farmaajo sidoo kale waxa uu sheegay good waxbarre in ra-iisul wasaaraha uu qayb ka qaadanayo mas-uuliyadda waddanka lagu curyaaminayo haddii uu qaadi waayo tallaabo adag oo laga hortegayo is-hortaagga uu farmaajo ku samaynayo dadaalada ra-iisul wasaaraha gaar ahaan arrimaha doorashooyinka good waxbarre ayaa ugu dambayntii waxa uu arahan darro ku tilmaamay waxa hadda socdo waxaana uu sheegay in waxa hadda socdo keliya ay daawo u tahay qabsoomidda doorashooyinka dalka isagoona carabka ku adkeeyey in madaxweynaha muddoxileedkiisu u dhammaaday uu door ku lahayn arrintaasi oo ay shaqadooda bilaabaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada waddanka qaybihii dambe ee warkeenna ayaannu daawadayaal soo gaarnay iminkanna madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdilcasiis xasan maxamed lafta gareen ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay khilaafka u dhexeeya madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare rooble iyo burburkii ku yimid waanwaantii ay ka dhex wadeen lafta gareen ayaa waxa uu sheegay in dadaalladii dhexdhexaadinta ahaa ee ay wadeen isaga iyo qoorqoor aysan ka rajabeelin oo mar kale ay sii ambaqaadi doonaan dadaalladaasi si loo heshiisiiyo madaxda dowladda federaalka soomaaliya madaxweyne cabdilcasiis xasan maxamed lafta gareen ayaa hadalkiisa intaasi ku sii daray in khilaafka uu sababi karo in dalka uu dib uga dhaco doorashooyinka
hase yeeshee si taasi looga hortago ay sii wadi doonaan dadaalada ay ku dhammaynayaan khilaafka soo kala dhexgalay hoggaamiyaasha waddanka. Hadalka madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcaziis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli uu sii xoogaystay khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble isla markaana ay soo saareen qoraallo iska soo horjoodo. Ugu dambayntiina siyaasiga la yiraahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah golaha midowda musharaxiinta ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka u dhexeeya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu sheegay in khilaafka Farmaajo iyo Roble uu u horseedi karo dalka in uu dib ugu laabto xilligii dagaalada, sidoo kalena doorashooyinka ay dib u dhacaan. waxa uu eedeynta dusha ka saaray Cabdiraxmaan Cabdishakuur madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isagoo sheegay in Farmaajo uu keliya doonayo in waqtiga uu sii dheereysto. waxaa dhinaca kale uu ku tilmaamay khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble inuu u muuqdo mindi mindi ku taag oo dikreetadii ka soo baxday madaxweyne Farmaajo ay ahayd mid sharci darro ah. madaxweyne Farmaajo ayaana waxa uu sheegay in sharciga uu dhinac maray kadib markii uu warqaddii shalayto galab ku soo saaray uu ku sheegay in uu dhammaan awoodihii kala laabtay ra'iisul wasaare Roble. maalmahan qori qori ku taag ayaa ka socotay maanta fulinta dhexdeeda, gaar ahaan madaxweynaha mudaxiladkiisa dhammaaday iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta. marka annaga waxaan arkaynay shalay warqaddii ka soo baxday xafiiska madaxweynaha mudaxiladkiisa dhammaaday inay tahay mid aan dastuurka baalmarsan, sharciga dalka kasoo horjeeda, xasiloonida iyo dardargelinta arrimaha doorashooyinkan aan u khidmaynaynin. saas daraaddeeda mowqifkeena ku caddaynay. waxaan kaloo caddaynay in ra'iisul wasaaraha looga dambeeyo arrimaha amniga iyo doorashooyinka dalka si dalka uu uga baxo xaaladan hubanti la'aanta sharciyadeed iyo midda siyaasadeed intaba. madaxda maamul goboleedyadu sidoo kale arrintan waa ay ka hadleen oo mowqifkooda dabcan waa ay muujiyeen. marka sideed u aragtaa madaxdu siday uga hadleen iyo shirka ay ku baaqeen in iyagu ay isugu imaanayaan? runtii dee maamul goboleedyadu isku mawaaqif ma ahayn, qaarkoodna dee waa la socotaaho ra'iisul wasaare in looga dambeeyo arrimaha amniga iyo doorashooyinka dalka ay taageersanayeen oo mowqifkooda weligood waa caddaa, qolena ma doonaynin mowqifkaas inay taageeraan oo meel dhexe ayay taagnaayeen. marka waxaa ii muuqda isku jiijiid dhexdooda ah in ay ku timid, laakiin waxa aan marna annaga aana filaynina ahayd in ay dowlad goboleed keligood shiraaya oo ra'iisul wasaarihii loo igmaday dastuurka dalka iyo heshiiskii siyaasadeed ee 12-kii Maaj intaba loogu idmaday inuu isaga amniga iyo doorashooyinka dalka hoggaamiyo, ayagoo sheegay inay ka shiraayaan doorashooyin inaan ra'iisul wasaarihii ka maqan yahay. arrintaas runtii mugdi ay gelinaysaa kulanka noocaasi ujeedka laga leeyahay, iyo waxa ka dambeeyaba annaga nooma cadda. ilaa haddana ayaga nooma caddaynin. annaga mowqifkeena waa cad yahay. waxaan rabnaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta qodobka 108-aad shaynay dastuurka iyo heshiiskii 12-kii Maaj intaba waxay caddaynayaan ra'iisul wasaaraha inuu ammaanka dalka iyo doorashooyinka isaga hoggaamiyo, halkaasna inaan la aadaan rabaa doorashada xoogga la saaro. laakiin dad badan waxay u arkaan mowqifka ay qaateen madaxda maamul goboleedyada in ay tahay arrin dhexdhexaad ah maadaama labadii mas-uul ee dalka ugu sarreysa ay sahayaan. marka miyaanay xaq u lahayn in keligood ay shiraan oo xaaladda dalka ka hadlaan kadibna go'aankii ay soo gaaraan ay la wadaagaan dadka soomaaliyeed iyo madaxdaba? runtii dee dowlad goboleedyadu waxay ka tirsan yihiin golaha wadatashiga qaranka. golaha wadatashiga qarankana hadda waxaa hogaamiya ra'iisul wasaaraha ayaa hogaan u ah. shirarkooda kaas buu ku salaysnaa. madaxweynaha mudaxiladkiisa dhammaaday ayaa damac ka galay in ra'iisul wasaarihii uu ka soo celiyo awoodihii uu lahaa ama uu calqaladeeyo arrimihii doorashada ama uu hor istaago cadaalad u samaynta kiiska ikraan tahliin. marka annaga waxaan ka hadlayna waxa waaye, annaga waxaan ogeyn golaha wadatashiga qaranka, kaasaan ogeyn golo kale cusub oo dowlad goboleed leeyihiin annaga ma ogeyn meeluu ku samaysnaa iyo meel laga sameeyey. sidaas daraaddeedaan qabnaa in arrintu ay joogto golaha wadatashiga qaranka oo ra'iisul wasaare hoggaankaya. cabdiraxmaan, marka fikirkan adiga ayaa kula aaminsan, ma dhammaan mucaaradkao dhan ayaa ka siman mise waa mid adig keli kugu ah? annaga dee warqadda mowqifkeenna waa ku yaallaa. degdeg waxaan yidhi golaha wadatashiga qaranka isugu yimaado. warqaddeenna waxaa kaloo ku cad in ra'iisul wasaaraha lagu taageero inuu arrimaha doorashooyinka isaga dedejiyo oo horena u wado. mowqifkeennay ku caddahay mana qarsanaba, waana sida danta guud ay ku jirtaba. annaga waxaan rabnaa inaan laga doc faruurin golayaal kale iyo shirar kale aan laga dhinac qabanine. shirka golaha wadatashiga qaranka loo isugu yimaado arrimaha doorashooyinkan isaga lagu dedejiyo lagu wadaa annaga rabnaa.
dad badan waxa ay qabaan in talaabooyinkan oo ra'iisul wasaaruhu qaadayo mucaaradku wax ka og yihiin qaarkood gaar ahaan mas'uuliyiin adigu aad ka mid tahay oo aad u tilmaamaysaan ra'iisul wasaaraha inuu qaado talaabooyin kuwaas oo mararka qaar keeni kara in dalku uu xaalad kala galo marka arrintaa maxaad ka leedahay ra'iisul wasaaraha hadii aad u tahayna yeelayo sanad ku dhawaad oo meesha joogay oo madaxweynaha xilkiisa dhammaada la shaqaynayay talooyinkiisa ku shaqaynayay fariimihiisa iyo tilmaamihiisa ku shaqaynayay ilaa dee dalkii dagaal uu galay marka uu arkay dagaal dalkii inuu galay ayuu go'aansaday inuu badbaadiyo waa la isku yimid taladii asaa lagu wareejiyey haddana doodada uu ku socdaa annaga halka soomaaliya u aragnaa halkana annaga sideennaba waa soo koobnay waa in dalka doorasho deg dega la geliyaa hoggaankeedana loo dhaafaa ra'iisul wasaaraha iyadii amniga dalkaba marka ra'iisul wasaaraha isaga uunbaa soo arkay waxa yaala dhinaca kale dhinaca madaxweynaha xilkiisa dhammaaday asagaa tilmaamay inuu dalka halis geliyey warqadiisii xala soo baxa hadda akhrisatay waxaan annaga tusnay nin weyn oo qaangaara oo siyaasiya oo dalka ra'iisul wasaare ka ah waaye waxaa ku shaqeeyey iyo hebelaa u dirana sax maaha intaas ayaanu daawadayaal ku soo gebagabaynaynaa wararkii ugu dambeeyey soomaaliya tan iyo intaanu dib ugu kulmi doono warbixinno kale waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.